Madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si kulul uga hadlay faaruujinta ay faaruujiyeen ciidamada Qatar xadka Eritrea iyo Ethiopia. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Djibouti, ayaa si kulul u cambaareeyay faaruujinta ay faaruujiyeen dhowaan dowladda Qatar ciidamo u joogay xadka Ethiopia iyo Eritrea. Waxa uu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in ay faaruujiyaan ciidamadaasi xadka Ethiopia iyo Eritrea. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geele hadalkiisa uu intaasi ku daray in hadda loo baahan yahay in dowladda Qatar ay dib ugu soo celiso ciidamadaasi, inkastoo uu sheegay in isku dhacyo ay ka bilaaban karaan, horeyna uu sheegay in ay xadkaasi si dhexdhexaad ay u joogeen.